بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. برنامج كاني تحنا هاي نوها كبر حسابات اونلاين قوفكس يغوركس تو جوكتو ساعدت محن حسابات وقو فودينو اي محن هذا وتر قال ان وحي نو شري ستاتكسكا ستاتكسكا وحن كوتشني ميشل سو تريندنسيغا ولي وين ودنا ليدسكي سي اكتيفيتي كود وكاس ليدسكي وريدن هموغان هاي سولنا معلم كي دين لما جوغي وحبا كشقيننا وانا ادينكو اسمامشان بلا دوني كلايسكي سؤال قاد كودو ديرو باتان كومن كاي دينو سوتيل واسكا صاحبان مانيا تاسو كشن نمبر باقور لوغو يري شنتا نمبر مين كيو غون هايسنا ميدين كين وين هاينا مور كين وين هايسنا مثلا كا مور كا سون نوقناي كا فكر كدي وال كا سد كفهمسن ميدين كين دخل غلي دونا ان ماركا halkaas ad insha Allah ad fahmo qaan sabab wixii kuma wada soo cidoonta la iska waqta si fiican wada ka samayn jacala even kuna wax badan faa'iido inta si waxaan u tala galnay shaqada in noqoto activity in noqoto en badalaba hore in u soconaynaayo hiisa aan intayni hore waxaan ku jirnay dhaatadii oo antaybi ku jir maanta dhaatadii oo ku jirta frequency table waxa la yiraahdo ayn baran mahad group maaha group ma waa frequency table weyn marka dhaatadii markii frequency table ka ku jirto en way ka duwan tahay markay dhaatadii aan group ka tahay hadaba tusaalahan maxay inagu kalifeeyeen oo raayna tusaalahan en waxay inagu kalifeeyeen table ka sameeyno balka hor hadan dhaatada sameeyno ardayba imtixaan ku qaadayna and the no hin haysan salaan soddon arday waxaan haysan salaan soddon arday oo min kaane toomo in haysan ya toban dibo dadna miin qori karna soddon tan ma qori karna waxaan sameeyna marka table ka baan isticmaalay table karo waxa la frequency table baa ilaaha waxaan la salaan and kaas in soo noqday inta soo noqday inta soo jeer soo noqday oo baan ilaahay insha Allah and marka kuwan iyagu dee 12 kumar buu soo noqdaa laga yaabaa waa in 1 ku laba jeer inuu soo noqdaa laga yaabaa ee iyaga kuwan dib ma yahay laakiin hadii balka war 9 ku inoo soo noqdo 30 jeer 39 sadan haysan ka horan dee sawirdi meel aan ku qorno ma haysan maxaynu gelinay marka table ka yar aynu gelinayna insha Allah en hadaba bal dhaatadaas noocaas markay tahay waxaynu isku deynaa un sideeba minka loo iyo medianka loo raadinayaa waxa kale iyo marka table below gives the age and frequencies of girls in a class table kan wuxuu ina siinayaa daaha iyo inta ay soo noqnoqdeen frequencies ay soo noqnoqdeen habla gaas ku jira aan tusaahan 14 and age ka 14 ka age daad 14 ka imsa ardayba 4 ardayba soo shan iyo toban imsa 3 ardayba soo noqnoqdeen اللي هي تولي مسار دبا تشتان شنبا تضويل تولي مسا أفر با تصوار دي دم حين نوصنا لنا برطان كل حال آخرية مرة تنقل يقول نبيو تايد وان قرن كرنا لكن دبا كي بطان بان وجه اي مهم نو نقنية تصارها اين أفر أرضي اي من أفر يتوين جيرا اين صدح أرضي اي من شين يتوين جيرا ها قلاس اها اين شان أرضي اي من اللي هي تولي اها أفر أرضي اي من تضويل تولي اها تاني وا ايج كي أرضي اي جيرين kana waa intay soo noqnoqdeen way waa frequencies quantity soo noqnoqday way hadaba maxaa la niga doonaynaa marka horeysaba fine total number of girls ay la doonay mention in sahab la a ayaa in glass ku ka koobna ardaydan information ka laga qaaday tusaale ardayba la weydiiyo mid kasta inta uu jiray 14 wax ay aan sad 4 arday wax ay 14 jiraan ma 3 arday mention soo jiraan ilaahay 5 arday wax ay 16 baan jirnay 4 arday 17 baan jirnay ilaahay hadaba bal totalka ardayda su'aalaha la weydiiyay surveyga laga qaaday waa in sanbar suudiyana insha Allah en inta waxay noqon marka halka waxay naga soo baxaya su'aal inta badan ardaydu maxaan la raadinayaa inta badan hadaad aragtaan hadaba en baad aragtaan ee number 3 la weydiiyay frequency wa frequency go leeyso soo okay hadii frequency go leeyso soo gaayay maxaa soo baxay en baad soo baxay ولكن يجب ان يكون هناك افضل من افضل من
iyo saddexdaas waa toddoba shan ugee waa labiyo toban labiyo toban afar ugee waa maxay barxii toban qolka haddaan xitaa tablka ku qoranoba qolkaasaynu kaga shaqayn karnaa insha allah halkaa agekaynu marinaynaa tusaal ahaan agka haddii jeer x baasha kiyada ajuga loo qaataa frequencyga waa inta jeere uu soo noqnoqday f ba isna loo qaataa maxayna isna marka afar iyo toban iyo shan iyo toban iyo lix iyo toban iyo toddobiyo toban waynu haysanaa markaa waxaan haysanaa four iyo three iyo five iyo four halkaa frequency-gii oo laysu soo geeyey ayaa waxa inoo leeyahay maxay sixteen frequency-gu maxay inoo leeyahay n marka maxaynu su-aasha u horreysa kaga jawaabnaa su-aasha u horreysa eeda waxaynu kaga jawaabnaa there are sixteen students in the class lix iyo toban arday ayaa galaaska ku jiray su-aasha bida waxaa layna weydiiyey miinka raadi miin ajka miinku markaa muxuu inoo aha miinku tirasinkiibuu inoo aha miinka maxaa la doonaya markaa tii ugu daada yaray tii ugu weynay tii dhexdhexaadka marka laysku soo celceliyo muxuu main ajka muxuu tirasinkiigu noqonaya haddaba ardayo si loo helo miin waa intoo tagi la helo halkaa maxaad ku haysataa marka afa saddex arday afar arday baa min afar iyo toban jir raadi ah afar baa min ah afar iyo toban jir raadi saddex baa mishan iyo toban jir ah marka total agekeena marka hore u baahannahay si total ageka loo helo marka waxaynu u baahannahay halkaynu odhan lahayn fourteen plus fourteen plus fourteen aan ka odhan lahayn aynu afar jeer fourteenka isku soo geyn lahayn ayuu baynu imika maxaynu odhanayna waa maxay four times fourteen baynu odhanaynaa marka labadaan isku soo dhufanaynaa f times x marka waxay nooga soo baxay tablka intaasaan kusoo darayna marka waxaa nooga soo baxay four times y mise waa sixty four labadana isku dhufta waa forty five ay isa afartaa arday afar iyo lixdan sane isku jireen marka laysu soo geeyey saddexdan ardayna shan iyo afartan sane isku jireen kuwani maxay isku jireen iyaguna waxay isku jireen kuwaasina maxaa lahday sideetan bay isku jireen iyaguna kuwana maxay ahaayeen afar arday oo min toddobiyo toban isaguna iyaguna maxay noqonayaen sixty eight bay noqonayaen intaasi waxay noo soo baxday maxay totalkii totalkoodoo ma hadda la isu soo geeyanayo waxaan leenaa summation of f times agas is equal to bayn oanay intaa totalkooga aynu soo saarayna afar iyo lixdan iyo afar iyo lixdan iyo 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 shan iyo afartan maxay noqonayaen boqol iyo sagaal soo ma afar iyo lixdan iyo shan iyo afartan iyo sideetan iyo sideed iyo lixdan afartii waan haysana halkan maxay noo noqonaysaa sagaal sagaalla toddoba uge sagaalla sideed uge toddobiyo toban halkan waxay noo noqonaysaa toban waxaweye sideed iyo toban sideed iyo tobanna waxaad u geysaan afar iyo labaatan shan iyo labaatan two five seven two five seven two five seven ay noo soo baxay haddaba halkaa two five sevenka laftarkiisa inaad fahantaan baa la doonaya two five sevenka waa maxay waa totalka da-da guud waa wadarta guud ee lix iyo tobankan arday jireen lix iyo tobankan arday da-dooda marka laysku soo wada geeyo waa two five seven wey sababta inaad fahantaan baa muhiima deeda maxaynu haysanaa wadartii guud ay jireen totalkii agekooga waan haysanaa tiradoodina waynu haysanaa miinka haddaba maxaa lagu heli jiray miinka wali x bar baynu qori jiray miinka markaa maxaa lagu helaya markuu tableka ku jiro waa summation of f times x divide by summation of f summation of f maxay u laag tahay m baynu laag tahay n qortanays okay halkan maxay noqonaysaa marka haddaba waa two five seven divide by sixteen baynu soo baxay su-aasha sida marka waxay naga codsaday inaan soo saarno medianka inaan soo saarno maxay medianka arday halka haddaba aada loo yaro fiiriyo median marka la doonayo waxaanu dhahay la raadiyo maxaanu dhahday hal habay dhaatada laakiin maanta dhaatada mar haddii tableba la geliyey waa la habeeyey oo maxaa la sameeyey kii ugu yaraa ayaa lagu soo horreysiyey oo tabala inoo habeeyey seventeenkii waa inay kusoo dhiganay static state of collecting dhaatadii waa la ururiyey organizing waa la habeeyey dhaatadii markaa marka odharka waa laynaga furta inaga marka maxaynu ku dadaalaynaa positionka medianku uu ku jiro unbaynu soo saarana maxaynu yidhi marka
positionka medianka marka hore aan soo saarno measurenigajid aan soo saarno waa m plus 1 divided by 2 m plus 1 divided by 2 m toddoba maxay tahay n two waa taa oo frequencyga waa 16 weyn marka maxaa dhahdaa marka 16 plus 1 divided by 2 toddoba iyo toban ku noqonaya soo ma toddoba iyo toban maxaan u qaybnaa laba maxaana ka soo baxaya 8.5 maxaynu fahmnay medianka wuxuu noogu dhacayaa ka 8-aad iyo ka ku xiga anama soo dhiganay ka 8-aad iyo ka ku xiga ka 8-aad ka 9-aad ee noogu dhacaya marka hadda xataa waa inaan idhi hadduu 8.2 soo baxo ka 8-aad iyo ka 8-aad u dhaafay maxaa ku xiga 8-aad ka 9-aad ka 8-aad ka 9-aad dhexdooda ayuu noogu dhacay hadda waxaan isweydiinaynaa arday ka 8-aad halka ku dhacaya eeda loo fiiriyo ka 9-aad halkee buu ku dhacayaa weliba aynu eegno ka 8-aad waa maxay baa loo jeeda waa ardayga 8-aad iyo ardayga 9-aad uu ku dhacaya dee hadaba ardayga 8-aad waa imisa halkaa imisa arday baa ku jira 4 arday baa ku jira halkaa 4 waxda noogu yidhaa 4 waxda noogu yidhaa 3 7 halkaa 7 arday baa noogu jira halkaa maxay noogu jira 7 arday halkaa noogu jira maxayn doonaa inagu 8 iyo 9 baan rabnay dee markaa halkaa markay 7 arday noogu jiraan 7 waxda noogu yidhaa 5 labaatan tahay halkaa maxay noogu jira marka toddobaan joognay halkaa maxay noogu jira kii 8-aad kii 9-aad kii 10-aad kii 12-aad iyo ka 12-aad baa maxay 16 ka sayleshan jeer soo noqday marka waxaan oranaynaa marka halkaa waxaan joognay 4 3 iyo 7 ka 8-aad waa 16 ka 9-aadna waa 16 ka 10-aadna waa 16 ka 12-aadna waa 16 ka 12-aad waa 16 shan 16 marka iga tiriyo 1 2 3 4 5 marka marka kii 9-aad kii 8-aad waa 16 kii 9-aad waa 16 weyn labadaba waxay noogu dhaceen 16 bay noogu dhaceen maxayna hadaba inaan raadinayno marka mean kiimkan soo saarana mean age ardayda marka age kooga tirasinko age kooga da'doodu wuxuu noqonayaa 16 iyo 16 labana loo qaybiyey waa 32 laba u qaybi waa maxay waa 16 years old 16 jir ayaa average u noqonaya and ayaa tirasinkiin ayaa noqonaya medianki maxaa la yiraahdaa medianki kan mean weyn medianka afar halada darmo medianka leen medianki dhexfurkii waxa noqonaya 16 oo bartanka ardayda waxa ugu galay maxay 16 16ka 150 ay ka weeyeen 150 ay ka yariyeen ka dhiganta marka medianka hadda idin ku celiyo medianka iska ilaaliyo orderkii waa laga furtay kaasi waa qodob positionkan soo saarayna positionkan ku caawinaya wuxuu ka caawinayaa meesha uu ku jiro medianku ee kaga daba tagaysa waxaan ku soo saarnaa n plus 1 divided by 2 n taa xagee laga helaya frequency baa soo geynayaa lakiin frequency-giisu soo wada geynaya n timid helayna marka 16 meter baan u geynay 17 waxay noo soo baxay 8.5 ka 8-aad iyo ka 9-aad ayuu noogu dhacay marka 8.5 ka 8-aad iyo maxay ka 9-aad hadaba kii 8-aad kii 9-aad xagee ku helayna frequency ma soo geysanayna ayaa halka 4 bay nagu jira 4 3 xugee waa 7 inagu maxaan doonani ka 8-aad ka 9-aad baan doonani haye 7-aadii 5 nagu gay 20 bay noqotay halka maxay nagu jira marka kii 8-aad kii 9-aad kii 10-aad kii 12-aad iyo kii 20-aad ka 8-aad marka waa 16 bu noqday marka kii 9-aadna 16 bu noqday labadoodii isu soo geeyay halkaas ma qoonsa marka model age ki bay naga yaa dhiidayno ayaan u baahanahay inaan soo saarno model age kum ku noqonaya marka model age age da'di muxuu noqonaya dad ugu badan maxay noqonaysa de frequency-ga uu raacraa halkan waa 4 halkan waa 3 halkan waa 5 halkan waa 4 yaa ugu soo noqon badan marka qolada ugu badan 16 jiraa marka 16 kan waa inta 16 5 kan waa inta jeer 16 soo noqday laakiin yaa soo noqday baa noqonaya 16 marka mean wuxuu noqonayaa 16 yaa isbuu noqonayaa halkan waxaan ku baranay marka sida loo raadiyo mean-ka iyo mean-ka iyo marka marka dhaatadu ay table-ka ku jirto table-ka noocana waxa la yiraahdaa frequency table baa la yiraahdaa ha ku khaldin group table-ka group dhaatadu way noo soo socaysaa kan frequency table baa la yiraahdaa dhaatadu markay badato ayaa frequency soo sameeyaa mid kasta inta jeer soo noqday baa maxaan leeyahay loo qoraa and waa meel muhiim ah statistics marka la eego kan isagoo maxaan leeyahay su'aalo kala duwan lagu weydiin karaa waxa la soo saari karaa waxa la yiraahdaa cumulative frequency frequency waa la soo geeyin baa kan lagu qori karaa seeb kala duwan lagu weydiin karaa marka horta badintaan kaadka insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad fahamteen wixii adagna insha Allah waad soo gudbin doontaa. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.